السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كسود ولا عشرة لين يتحناها ها برشذا لقطة بايتون يتكلم ساعتين جنرال ك سي آر ورسمي عشر كينا ما أنتوا حانكو برضونا هدو الليرة functions سيدات شاشة وجهي دان وحان ربع شرحات مركور إن كورمري عشر كينا طبعا أول أفكار شرحات كشيء جرك شرحات كومن كبعدين تسألون كأيام بحين جرني ونقر جرني functions كحوار عربان شرحات أنت كبدن وحان مركا استعمال سلايدز كان عن كسوقاتي بوجن starting out with Python Tony Gaddis نلدا أقري أيان notes كقار كبدان كاستعماليا functions كو حي كمديهن جبت هذا أهمهم سن programming أنا جو حندها مركا عن أرداد programming كلي جيو functions كو موضوع أهمهم سن سيدا أو أركوا سيدا طبعا موضوع أهمهم سن programming كإنه يهي أيان سلي هاي هذونا هين كانوا أهمهم سن كو أهمهم سن أيو كمدي هاي marka aad program iswaween qorto ayaad arki doontaa muhiimada functions ay u leeyihiin programming-ka hadii aan kormarno definition-ka ama waxa ay yihiin function waxa lagu qeexaa waa group of statements within a program that perform a specific task wa statements dhowr ah oo la isugu geeyay oo shaqo cayiman qabanayo program-kaaga markuu weyn yahay waa la kala jajabiyaa wala qaybiyaa qaybahaas qayb walba shaqo walba qayb ayaa laga dhigaa magac ayaa loo bixiyaa ka bacdina hadhow ina dib u isticmaasho marar badan ayaa ku suurtagalaysa tan marka waxay fududeynaysaa barnaamijkaagii weynaa ina inta kala qaybiso aad qaybba mar xaliso ayaa ka iman karto sida aan arki doono program markii aad qoraysid dabcan barnaamijkaagu u dheeran doona markuu sidaan oo kale u dheer yahay oo statements tahan u yahay barnaamijkaagii just waa one large program oo ay adag tahay waxyaabo badan in hadhow hadii ama qalad dhaco ama wax la bedelayo way adkaanaysaa markii sidaan programkaagu isugu furan yahay functions waxay kuu suurtagelinayaan inaad sidaan oo kale aad u kala qaybqaybin kartid programkaagii oo qaybba mar aad isdul taagi kartid qaybtaanba mar aad design garayn kartid qayb walba mar aad haddii error yimaado aad fiirin kartid inay iyada tahay errorka waxa keenayo qaybba mar la fulinayo marka qurux iyo fudayd iyo wax badan ayuu u keenayaa programkaagii faa'iidooyinka ay leeyihiin functions-ka way badan yihiin waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan codkaagii wuu fududaanayaa sida haddaba aan aragnay markuu sidaan yahay iyo marka uu sidaan yahay way kala fududahay programkaagii oo tan ayaa wax badan ayaa sahlan qurxoon oo haddii wax loo baahana la isdul taagi karaa marka codkaagii wuu fududaanayaa codkaagii waxaa suurtagal ah maadaama aad qayb qayb ka dhigtay blog blog ka dhigtay inaad marar badan isticmaali karto tusaale ahaan function 2 meesha ay ku qoran tahay waxaa laga yaabaa in hadhow markaan rabo inaan isticmaalo 10 mar 20 mar 3 mar 4 mar intii aan rabo aan isticmaali karo waxaaba ugu muhiimsan marka waa code reuse codekaaga inaad dib u isticmaali karto waa isleeyahay muhiimadda ugu weyn ee loo isticmaalayo functions-ka haddii error uu yimaado way fududahay oo hadhow function-kii error-ka sababtay ayaad isdul taagi kartaa kabacdina waa sixi kartaa haddii aad wax ka bedelaysid iyo haddii kaleba waxaa sidoo kale fudud hadhow haddii uu programku weyn yahay in la kala qaybsan karo oo modules wax ilaa loo qaybin karo oo anigu aan qayb samayn karo adigu aan qayb samayn kartid qof kale uu qayb samayn karo oo hadhow laisu keeni karo oo hal project iyo weyn sidaas oo kale ay ku noqon karto marka faa'iidada ugu muhiimsan isleeyahay waxaa waaye code reusability oo arki doonaa hal mar inta la qoro inaad marar badan isticmaali kartid ayaa ka dhalanayso functions-ka waxaa loo qaybiyaa laba nooc waxaa la dhahaa void function iyo value return function waxa la dhahaa void function waa function ta abuurto aad u yeeraysa hadhow marka u yeerto shaqay qabanaysa ka bacdina way ka baxaysa way dhamaanaysa halka value return function laga wado function marka u yeerto shaqay qabanayso shaqada markay qabatana wax ku soo celinayso waa arki doona labada noocba iyo sida ay yihiin waxa soo aranay functions dhowr ahaan soo aranay anagu ma abuurin wali kuwa aad abuurnay oo isticmaalaynay waxaa la dhahaa predefined functions functions hore u abuuran oo anaguna aan isticmaalaynay kuwa hadda aan abuuri doono inaga waxaa la yidhaha user defined functions functions inagu aan abuurayno oo qofka programmerka ah ayaa design garaynayo abuurayo functionskii aan soo isticmaalnay ay ka mid ahaayeen input iyo integer iyo float iyo str oo string ahayd iyo dhammaantood waa functions wax soo celinaya ayay ahaayeen input markaan dhahno waxbaan use ka soo gelinayna wixii uu soo geliya ayaana loo soo celinaya waa tii aan variable ku xaraysanaynay functionskaas waxaa lahaa functions wax soo celinaya waay halka functionka print oo kale shaqay qabanaysay ka bacdina way ka baxaysay meesha iyaduna waxba ma soo celinayn ayaan dhihi karnaa haddii aad sida kale u fiiriso functions noocaas oo kale labada noocba waa arki doonaa si loo abuuro hadduu alliraag
بايثون مركي أن فانكشن أبوري إنه فانكشن كذا معه حلو تلنا يا إنه مجا إذا أتكلم تمع معنا سمعنا يو سنتكيس كده ونقول يا سيدنا وكله وعقرد أنت أرجع DEF def space function كي مجا أو بحنيسي تصالحنا وحدي كرا print message وحدي كرا calculate average وحي أربطة أو بحنيك تاع مجا عمرك لكن مجا معنا سمعنا يو لا يفهم يو وحقو قبنا يو أيو كوفي أي هاي براك هذا فرصة براك تكحرسة لبعد يبيع كبعدنا statement iski arabtay function ka inay ka koobnaato ayaa qori doonta tusaalooyin ayaan ka bixin doonaa haduu la yiraahdo aan aragno function iska simple ah sida loo abuuro tusaaleena koobad waxaan arkayna function kooban si loo abuuro waxaan arkayna tusaalahan function soo daabacayso qoraal message soo daabacayso wuxuu rabaa ahaado sida hadaba syntax ka aan ku arkayna waxaan leenahay waxaan qorayna def kabaadina waxaan qoraya function key magac aan u bixin lahaa kasoo qaad tusaale ahaan waxaan leeyahay message ayaan u bixinayaa function keyga bracket key aan furayaa waa xiraya dabcan bracketska waxaan arki doonaa iyada wax lagu dhex qorayo hadda waxaan ku dhex qorayno laba dhibic ayaan qorayna kabaadina enter ayaan leeyahay function key wixii aan rabo inay qabato ayaan halkan ku qorayaa kasoo qaad tusaale ahaan waxaan leeyahay function ka waxaan rabaa inay ku salaanto kale waxaan leeyahay halkan tusaale ahaan hello soo daaba كبعدي وحن ليه هي وحصودا بعدها صباح وناكسن أما قلب وناكسن good morning هدي أفير صو function كان طبعا أنت سي قبل الساعة إني صودا بعض hello كبعدين أي صودا بعضه good morning أي كوس صودا بعضه أي سمين دونتا function كلا بقيم أي ليه هاي function مركي أثرتين استعماشيت لا بقيم أي ليه هاي قيمة كوبا دوحة لها function definition function definition function key abuuristeeda way function key ina abuurto define the function ala function key abuuristeeda ka bacdi marka abuurto function kan programka hadaan run dhaho waxa ma dhacayaan function iska markii aa abuurto waxay u baahan yihiin si ay wax u dhacaan in aa u yeerto function ka ay waxa u baahan tahay in aa u yeertid si ay wax u qabato ama ay u shaqeyso marka function call ayaa la lahaa step kala baad qaybta labaad waxa la lahaa function call kii hor muxuu ahaa function definition function call ayaa la lahaa oo ah u yeeris marka u yeeristu waxa waa in laga shaqeeyo functionkii in laga shaqeeyo marka laga shaqeeyo marka waxa qoraysaa bis functionkii magaceeda hadii aad fiiris marka la abuurayo syntaxiska waa soo aragnay waxa qoraysaa erayga def ka bacdina waxa qoraysaa magaci functionka bracket sa raacinaysa hadii bracketskaas aad xirto laba dhibic wixii aad rabtay inay qabato functionka ayaa halkan ku qoraysa ka bacdina waxa isticmaalaysa functionki isticmaalkeeda function call aan lahaa in aa u yeerto oo ay wixii qaban lahayd ay ku qabato hadii aan dhaho programkan ii rangree right click run functions ala programka magaciisa hadaa fiiris wuxuu ku leeyahay hello good morning hadii aad fiiris marka functionkii hadii aad fiiriso waa u yeeray shaqo qabtay hadii aad markaa rabo waa u yeeri karaa dabcan wixii aan dhahaynay reusability dib ayaa u isticmaali kartaa functionka waa sidan inaad markale u yeeri karo laba mar aan dhigi karo functionkii ka shaqeysii hello good morning hadii aad fiiriso marka waxaan sameeyay functionkii waa abuurnay ka bacdina waa u yeernay laba mar ayaa u yeernay dabcan waa iska tabayaa marka labaad hal mar ayaan rabaa inaan u yeero functionkan marka mar walba aan u yeerno hello good morning ayay dhihi doontaa waxaan ka bedeli karnaa function kan sida ay hadda u shaqeynayso si ka fiican si ay u shaqeyso tusaale hadii aan rabo hello Abdirsaaq good morning inay dhahdo hello Aisha good morning inay dhahdo ama sidaas oo kale ayaan rabaa in marka isbedesho message kan maanta oran iska taagan oo isbedela ayaan rabaa waxaan sameyn karnaa marka functionska markii aan qorno halkan message markii aan qorno magaceedii brackets kan ayaan wax u gudbin karnaa waxaan u pass garayn karnaa wax la parameters ama arguments waxaan u baas garayn karaa wax functionkii ay ku shaqeyso ee isticmaasho functions waxaa soo aranay wax qaadanaya dhowr xabay ka mid ah inbuda ka mid ahayd rangea ka mid ahayd iyo kuwa kaleba hadii aan rabo marka functionkan tusaale waxaan rabaa inay dhahdo hello hebel ama hello heblo ka bacdina good morning marka hebelkii ama hebladii ayaan halkan rabaa in la isoo siiyo waxaan abuuranayaa variable waxaan leeyahay halkan name functionkan markii loo yeero hadhow hadda sidaan uguma yeeri karo halkan marka u yeerayo waa inaan siiyo wax ay ku shaqeyso functionkan si ay shaqo u qabato halkan waxaan rabaa inaan dhaho marka hello, name magaci lagu soo siiyo marka
ku dabaqaba hello hello magaci lagu soo sii variable kan name waxa ku jiro ayaan rabnaa in lagu dabaqabto halkan marka function kan hadaa diyaa u yeero oo aan isku dayo inaan run dhaho error ay keenisa sababtu waa maxay type error message function kan ila missing one required positional argument name hal variable ama argument u baahan tahay oo name lida ayaa maqan ayu leeyahay halka marka maxaa sameynaa name halka u baas gareynaa halka name ya u baas gareynaa maya dabcan halka waxa laga rabaa variable kan name ee halkan aan ku abuurey wixii lagu shubi lahaa inaan u baas gareeyo waxaan dhigi karaa marka sidaan oo kale waxaan dhigi karaa ali message ali maadaama variable halka name u yaalay name kaas waxaan u baas garayn karaa magac ali ayaa qaadi doonaa kabacdina waxa lagu shubi doonaa variable kan name ayaa lagu shubi doonaa halka marka imaada marka maxay soo daabacaysaa hello ali good morning soman hadii aan run dhahno sidaas ay rajaynaya hello ali good morning hadii aan mar kale isticmaalo isla functionkii oo aan u baas gareeya magac kale aan dhaho message aisha waxay leedahay aisha ayaa halka loo baas garayn doonaa marka labaad hello aisha good morning ayaa haddana la dhihi doonaa hadii aad fiirso hello ali good morning hello aisha good morning hadii aan rabo waxaan samayn karaa user kan dhihi karaa soo geli waxa loo baas garaynayo user kan waxaan dhihi karaa soo geli variable abuuran karaa la name is equal to waxaa soo gelisaa input user kan waxaan dhihi karaa enter your name magacaaga soo geli magacii markuu soo geli intuu ku xaroonayaa variable kan name soo maahan hadda marka waxaan samayn karaa haddii aan rabo inaan dhaho message name variable kan name waxa ku jiro ayaan rabaa functionki loo baas garayo name ayaa halkan lagu shubayaa wixii ku jiray haddaan fiirso marka hadda magacaan haddii aad fiirso name magaca aan u bixiyey variablekayga iyo magaca parameterka uu lahaa isku mid waay halkan qasab maaha in isku mid noqdaan laba magac way kala noqon karaan isku midna way noqon karaan dabcan labada waa samayn kartaa kii aad rabto haddii aan dhaho run wuxuu dhahay magacaaga soo geli magacaygu waa cabdirsaaq haddii aan dhaho wuxuu leeyahay hello cabdirsaaq good morning marka haddii aan run dhaho muxuu samaynayaa haddana cabdirsaaq miyuu soo qoraya maya dabcan wixii aa gelisa ayuu soo qori doonaa magacaaga soo geli ayuu dhahay ayaan geliyey wuxuu dhihi doonaa hello ayaan good morning sidaasoo kale ayuu u shaqayn doonaa marka functionsku waxay samaynayaan in aad code diyaarsato hal mar oo codkaas intii aad rabto aad u yeerto ama aad isticmaasho intaa waxaa lahaanahnay function definition functionka inaad define garayso oo abuurto intaana waxaa lahaa function calling dabcan sadarkan waaye functionkii inaad u yeerto oo aad isticmaasho function definition waa functionka inaad abuurto function callingna functionkii waa inaad u yeerto oo isticmaasho calaamadan hoos uu xariijinta ku tusayo haddii aad ku aadiso wuxuu ku leeyahay function markaa abuurto laba sadar markaa abuureysid laba sadar inaad u dhexaysiiso space ayuu kaa rajaynayaa marka waa iska qurqurxin error maahan markaa abuurto definitionkana laba sadar inaad baxdo rabaa markii aad function call samaynaysidna laba sadar inaad baxdo ayuu rabaa variablekan name haddii aad rabto wax kale waa ka dhigi kartaa dabcan waa dhigi kartaa user hadhowna waxaa dhigi kartaa halkan user ayaa dhihi kartaa labadooda sidaas oo kale ayaad u isticmaali kartaa intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtan hore introduction to functionska functionska aan isticmaalay dabcan noocan aan isticmaalay laba noocaan ku sheegnay noocii aan hadda isticmaalay waa void functions aanan waxba soo celinaynin tusaalooyinka kale waxaan ku arki doonaa functions wax soo celinayo iyo kuwa soo celinaya isbabardhigooda kuwa soo socda casharada soo socda ayaan ku arki doonaa haduu alliraa waa ku mahadsantihiin waqtigiina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh